السلام عليكم شيكادينا ماانتو حاي كو صافسن تحي قويسكن ايا مركي دنبه وديه قويسكو وحاو قورسده قبر عصب اسلانتي سيهوره يا قبدي سيهوره نوحاوها مثل عيا قبدي سي اسلانتي سيحتامي هالي جنو حاي عنان مركاسي كورن جرتهوجو ابها واوي جيدين وانطير نسيه محان سميه مركاسي كورن جرتهوجو مقالده اينيقا بدل هاني سكاكتك نانماشن اينيقو هاشقاي سنو اي وحاوها من مرول بديدي جري إنو انتصيو قبادانو كريينا رشي قبادان لكن قبادك لوحوها مد وحوال بصية تلانتاني قباداد وحا يسكو ديين إني وحوال بك شقيات سدي العقو حالان لكن مركي وايين أي أوديقو كوري محادي قسو نقونيسين ماانا نكورن قريجينا عيان نكسينا وحوال بذربتين مركاس يكوتر أنا وحوا كاما ربو لكن وحا ربا إني الأوقاتين إنا نقربنو إنا مقالك لو قرنو وان شقانا كراتنو مرقاس وكولي ماشا دربتين وقولا وحاسة ميسانون أنيك هاي سورة سنينة أنين صدري كران وانين صدري مرقاس يكو تروايه إيه كبادا دير وحوال باوو باحانته وصدرسو ووحوال بنا وقبو مرقاس وكولي وحاان كراو من قبان كرايا ويقف ميل كلتاكي أنوكو واركا محايو كبادي وايه بيكو تري وايكا قوستي كوري ييجينا وايكو صانوغتي كبادي يريثتن وحي ويديسي مرقاية تمدي هوريا ديد وكتمدي عرقتي ay ay ku tirhooy maxaa ku soo idi maxaanad ku soo balantay markaas ay islaantus ka soo fadhiisatay iyadoo aan la hadlin wayna murugtaneed markaas ay ku tirhooy iskoolayba sidiisii buu ku soo diiday sooma ina mar aan iskaga tagnay magaalada no meel ka tagnay markaas ay ku tirhooy hadaan ka baxno dadkan aan dhex garanayno dadka kale aan garanayn hadhow toolameen caawin doona markaas ay gabadhu ku tir ilaahay baa maamula dadkan iyo dadkaaba qalbiyadoodana waa ino saxri doona emeshan waa inaan iskaga tagno aroortii dambe markii gaadhay labadoodiiba waa ay safreen oo meeshii waa ay ka tageen waxayna u guureen magaalo kale magaaladii markii dambe sidii hore waa u dhaamtay labadooda shaqana islaanta waa ay heshay shaqo fiicanna way ka shaqeynaysay xitaa gabadheedu waxay qortay iskuul gabadheeduna mar walba xikoonan jirtay hooyo noloshan ayay noo dhaamtay hooyadeedna waxay ku oran jirtay waxaan islaaba la qabsamaysay waa aad la qabsatay oo waxaad noqotay qof faraxsan gabadhii iyo hooyadeedna wax walba ay rabeen waa ay haleen ayna meeshii ku hali jirin oo gabadhan aabaheed u joogay gabadhii xitaa waxaa lagu daray iskuul aad u fiican ayayna hooyadeed ku darsatay oo cashar fiican leh gabadhuna waxay noqotay gabadh dadaalisa oo mar walba casharkeega ku toosan ayna noqotay gabadh wax walba fahamtay intaa yar ee kooban ay joogtay ardayda qaar waxay isku dayi jireen in ay la saaxiibaan oo ay la hadli jireen waxay ku oran jireen maalinta timid ee ilaa maanta ma hadlisid maxaad noola hadli laaday maxaad noola ciyaari laaday iyaduna waxay noqotay gabadh aamusan oo kalideedun meel fadhida oon ku darsan gabdhaha kalena xitaa iyaga ku dheeldheelay kuma ay darsan jireen nolosheedana hooyadeed iyo iyada unbay ku koobnayd hooyadeedna waxay ahayd mid mar walba dhiirigelisa maalin ay wax u soo toostay hooyadeedu dul fadhido murugoonaysa markaas ay ku tir hooyo maxaa kugu dhacay hooyo maxaa la murugoonaysa hooyadeed baa ku tir hooyo aabaha ayaa iga dalbaday inaan si degdeg ah ku imaano tuuladii halkana wax walba ayaa inoo yaala gabadhii markii dambe waay u yidhi waayo waxay ka cabsoonaysaa aabeed hadii ay diidaan inuu labadoodaba si xun u galeeyo uu dilayana gabadhii markii dambe hal ayay keentay gabadhii hooyadeed waxayna u tagtay maamulkii gabadha waxayna ku tiri waxaan rabaa in la xiro waxbarashada gabadhii waxay ku tiri maamulkii haddii aad muddada kooban ku soo noqonaysid waan in sii xiraya gabadhiina hooyadeed waxay soo baxday iyadoo faraxsan gabadheedi baa ku tiri hooyo may ku ogolaatay in ay nafasaxdo mise mayna diiday hooyo anigu waxbarashada aad ayaan u jecelahay islaantii waxay ku tiri haa iyad wayna ogolaatay laakiin waxaan ka cabsoonaya inuuna aabaha ina ogolaanay inaan dib dambeysaba u soo noqono markaasay ku tiri hooyo maxaan aabaheed mar walba u aqbalna waayo isagu wuxuu ka shaqaynayaa un in uu ina burburiyo islaantii sidii kama ay soo qaadeen halkii bayna ku daysay hadalkii manayna iman oo in yar ayay dib u dhigeen inay tuuladii imaadaan odaygiiyo xanaaqsan ayaa soo garaa oo kuuri maxaad u iman weydeen tuulada maananin ku oran hore u soo noqda si deg dega u kaalaya islaantii waxay ku tiri howlo naga yaala ayaa aan soo dhammaysanayna sug waanan iman doonaa waanan soo socona aroortii dambe baskii ayay raaceen waxayna tegeen tuuladii aabaheed uu joogay gurigii aabaheed markii soo galeen caruurtii joogtay waxay ku yidhaahdeen
maxaa aad naga soo doonteen? Gabadhiina hooyadeed waxay ku tiri, hooyo, meel aan jiifsano ma hayno, ee waa inaan mar walba aan iyaga u la joognaa. Maalintii waxay samaysay gabadhii kale in ay geysay qolal yar oo laga guuray cunto yarna u dhigtay. Gabadhii baa ku tiri, hooyo, maxaad halkan inoo keentay? Waxaan joogi jirnay meel wax walbaan helaynay. Markaasay ku tiri, hooyo, waa inaan aabaha maqalno oo mar walba aan imano. Islaanta waxay bilowday in ay raadsato shaqo iyadii iyo gabadheeda ku filnaata oon cuntada sida ayda loo siin. Waxayna ka shaqo gashay guri ay lahayd islaan weyne. Shaqadiina waa ay bilowday si fiicanna uu shaqayn jirtay. Gabadhuna lacag fiican ayay siinaysay. Laakiin markii lacagtii lagu ogaaday, islaantii iyo gabadheediiba banaankii ayaa la soo dhigay. Islaantii markii dambe waxa ay ka dhex ooyeysay meel beer. Islaankana ayaa la hadasho ku tiri, maxaa kugu dhacay? Markaasay ku tiri, taas iyo taas iyo sidaas ayaa igu dhacday. Intaasoo dhanna dulmigiisa ayaanu joognaa. Markaasay ku tiri, iska raali noqda, waxaa laga yaabaa inaa wax fiican u ilaahay niin soo wada labadiinaba. Markaasay ku tiri, shaqa ayaan haysanay, meesha ayuu naga soo kaxeeyay xaasidnimo daraaddeed, iminkana waa uuna soo tuuray markuu ogaaday in aan shaqaysanayo. Markaasay ku tiri, iska aamusa oo kaalay aniga iraaco, aniga ila degnaada labadiinuba intaad helaysid meel fiican. Markaasay ku tiri, anigu weligay ma doonayo inaan qof ku noqdo dulsaar, waayo gabadh yar ayaan haystaa. Markaasay ku tiri, dulsaar ma noqonaysid aniga oo keliya ayaa degan gurigaas ee kaalay. Markaasay ku tiri, halkee ayuu jiraa? Markaasay ku tiri, isoo raaca labadiinuba. Dhow toole, sida doontiin ayaad idinku u go'aansanaysiin markii aad shaqaashiin. Markii dambe waxay ku tiri, garamaya inuuna cajabinay in kale, laakiin guriga eega. Markaasay ku tiri, gurigaagu waaba guri qurux badane, ma gurigan ayaad leedahay nama cajabinayo? Guriguna waxau ahaa guri fooqa, dadoodiina aad ayay guriga u jeclaadeen. Islaantuna waxay siisay qol aad u qurux badanay ku tiri, kaa qaata adigii gabadhaadu, ishaad rabtinna ka shaqo ka. Islaantii way u mahad celisay. Islaantii markii dambe waxay bilowday in ay shaqo hasho. Gabadheedii yareedna waxay ku dartay iskuul. Gabadha yarna waxay ahayd mid ku dadaalaysa waxbarashada oo kuleh, hooyo, aniga hay warwarin, adigu shaqayso. Odaygii maalin isagoo ba sugay waxa uu arkay islaantii oo aad u faraxsan oo meel ku sii shaqo tagaysa. Markaasuu ku yiri, hablaayo, maalintii waan qaldamay, adigii waan ku soo raadinay gabadheeda halkii aad marteen. Markaasay ku tiri, warwajigaaga iga hor leexi, meeshiina waa ay ka noqotay ee ka timiday. Laakiin sidaa kagamuu tegin, waa uu soo daba kacay siduu u ogaado meeshay tegayso. Gurigii fooq ahaa ee quruxda badnaa bay iyaduna dib ugu soo noqotay markay ka xanaaqday. Wayna soo gashay iyadoo aad iyo aad u xanaaqsan. Markii dambe ayuu budu soo qaatay guuri, ma kan ayaad kiraysateen? Isagoo doonaya inuu u dilo. Islaantii ayaa ku tiri, haa, wayna gubtay. Waxayna ku tiri, dulmigaaga haddii aad kala tegi weydo, aniga ayaa garan doona.